xilli dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ay fasaxday dhammaan goobaha waxbarashada dalka sida iskuuladii iyo jaamacadihii ayaa haddana waxaa jira iskuulo qaar oo aan la fasaxin kuwaasi oo ku yaala maamulada dalka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ka mid ah magaalo u kala qaybsanta laba maamul ee Puntland iyo Galmudug ayaa wali waxaa ka furan qaar ka mid ah iskuulada iyadoona qaar ka mid ah haweenka nabadda ee magaalada Gaalkacyo oo wacyigelin ka sameeyay mid ka mid ah iskuulada ay albaabada u furan yihiin ayaa ardayda iyo macallimiinta kula dardaarmay inay qaataan fariimaha caafimaad dhanka kale waxaa ka hadlay mayor ku-xigeenka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo halkaasi dardaaran u jeediyay dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed gaar ahaana kuwa ku dhaqan magaalada Gaalkacyo waxaan nahay haweenkii degmada Gaalkacyo gobolka Mudug waxaan nahay isdhexgalka haweenka gobolka Mudug waxaan nahay haweenkii Budleyn iyo Galmudug oo isku jira oo isku hadda isdhex fadhiyaana annaka haweenkii labada dhinac ee degmada Gaalkacyo inkugu nimid saakay waxaan inkugu nimid inaan haddaan nahay haweenkii degmada Gaalkacyo oo labada dhinac inaan ini sheegno inaad ka taxadartaan caafimaadkiina inaad ka taxadartaan noloshiina inaad ilaalisaan walaaltinimadiina inaad markaad maaragtay aad iskoolka imaataan kala fagaataan inaad afleskiina aynagan ka tagnina oo aad xirataan mujtamac waxay fiirinayaan 8 Maarso waa maalintii haweenka adduunka laakiin anagu maadaama aan hooyooyinahay oo waxgaradnahay oo deegaankii iyo dalkii wixii gaara ayna damqinayaan waxaan dooranay maanta inaan ku bedelno wacyigelinta coronaviruska maadaama cudur halis ah jiro marka koowaad quraama aan akhrisano ilaahay subxaana wa tacaala aan aaminaan leh marka labaadna taxaddar aan sameyno gabdheheenni iyo wiilasheenni ardaydeenna sharafta badan nadaafadiina fiidhowrka ilaaliya maxay ahayd caafimaadkiina ka taxadara bacda salaan saakay booqashadeedu waxay ku saabsan tahay wacyigelin iyo xog wareysi aan ugu nimid iskuulka iyadoo laga wacyigelinayo dhibaatooyinka ama ha ahaadaan tacadiga loo geysta haweenka ama ha ahaadaan coronaviruska waxaan leenahay tacadiga iyo coronaviruskana in laga digtoonaado oo dhibaatadiisa ardaydu ay ka digtoonaadaan bulshadana ay ka wacyigeliyaan oo u sheegaan dhibaatada uu leeyahay sidoo kale maanta waa 8 Maarso waxaa isugu jirta wacyigelin iyo baalka isheeg ka warqabka baalka ii sheegeen xaaladaha coronaviruska iyo saameynta uu leeyahay iyo ka wacyigelinta bulshada Cumar Guux raadiyaha iyo TV-ga City Jowhar